kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa channelka Warqa TV qodobada wararkaani dhahayna waxa ugu dooroon xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo gaartay guul taariikhi ah iyo caalamka oo u qiray mid ka mid ah musharaxiinta ugu saameynta badan galmudug oo si degdeg ah looga yeeray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ciidamada ugu badnaa oo lagu daadiyay xaafadaha iyo jidadka magaalada Ruusamareeba caasimadda dowlad-goboleedka galmudug musharaxiinta diidan isdiiwaangelinta madaxweynaha galmudug iyo ku xigeenkiisa oo fariin hanjabaadaha loo diray madaxa xisbiyada mucaaradka oo helay xuquuq qarsoodi oo ku saabsan doorashada la filayo in Soomaaliya ka dhacdo bilowga 2022 waa 28-ka bisha 1-aad ee January sanadka 2022 intaasi waxay ahaayeen daawadeel qodobada ugu waaweynaa warkeena haatan u diyaar garooba iyadoo inta ka faahfaahsan aynu ku bilownay daawadeel ugu horeyntii xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa Soomaaliya gaarsiisay guul taariikhi ah iyadoona caalamka guushaasi ay u qireen dowladda federaalka Soomaaliya warbixin ay soo saartay hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ku sheegtay in Soomaaliya ay ku guuleysatay dib u eegista labaad ee wajiga afraad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo ka dhigan ka gudbida wajiga afraad ee barnaamijkan hay'adda lacagta adduunka ee IMF waxa ay madaxda Soomaaliyeed ku ammaantay sida ay xoogga u saarayaan dib u habaynta hay'adaha dhaqaalaha iyo kobcinta dakhliga qaranka wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa isagoo ka hadlayay warbixintan ay soo saartay hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxa uu yiri waxaa si guul ah noogu dhammaaday hannaankii SMB4-ka oo ahaa wajiga afraad ee shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya tani waa tallaabo weyn iyo natiijo muujinaysa inagoo wada jirna inay naga goonayd horumarinta maaliyadda dalka ayuu yiri wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa bulshada ee Facebook-ga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr mar waxa ay ku celcelisay in ay xoogga saari doonto dib u habaynta hannaanka maaliyadda si ay Soomaaliya u gaarto in laga cafiyo deynta uu adduunka ku leeyahay caalamka ayaa u qiray guushaasi in xukuumadda Soomaaliya ay ka gaartay hannaanka wajiga afraad ee deyn cafinta Soomaaliya waxaana arrintaasi u riyaaqay dowladaha taageera Soomaaliya channelka Warqa TV ayaa daawadayaal inagala socotaan markana wararka galmudug mid ka mid ah musharaxiinta ugu saameynta badan doorashada galmudug ayaa si degdeg ah looga yeeray magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa magaalada Muqdisho ugu yeeray musharaxa ay filla Soomaaliya maalgelinayso ee Axmed Cabdikaari Qoorqoor kaas oo la aaminsan yahay in doorashadiisa shaki badan aysan ku jirin marka dhinaca dowladda la eego warar hoos oo aan helin ayaa sheegaya in filla Soomaaliya ay doonayso shax cusub inay la ciyaarto musharaxiinta ka horjeeda isla markaana la tashi laga sameeyo cabashada ka jirta iyo sida ugu macquulsan ee looga gudbi karo cabashadaasi Axmed Cabdikaari Qoorqoor musharaxa u taagan xilka madaxweynaha galmudug shakigana uusan ku jirin in xubnaha filla Soomaaliya ugu sarreeya ay gadaal ka taagan yihiin ayaan weli hadlin iyadoo dhigiisa musharaxiinta kale ee galmudug maalin kasta ay warbaahinta la hadlaan isla markaana ay ka cabanayaan in doorashada galmudug la musuqmaasuqayo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoolaya maskaxba ku bixinaysa doorashada galmudug sidii ay ugu soo saari lahayd musharax iyadoo ay wadato waqtiga loo muddeeyay inay dhacdo doorashada madaxweynaha galmudug iyo ku xigeenkiisa ayaa marka saddexaad dib u dhac ku yimid iyadoo arrintaasi loo aaneynayo tabashada jirta iyo hoggaanka Ahlu Sunna oo heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya ka baxday magaalada Dhuusamareebe caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa waxaa saacadihii la soo dhaafay si weyn loo subux dhaafiyay ciidamo aad u hubaysan kuwaasoo lagu arkayo jidadka waaweyn ee magaalada iyo xaafadaha magaaladaasi ciidamada ammaanka ayaa waxa ay howlgallo ka bilaabeen gabi ahaanba magaalada Dhuusamareebe waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada la faray amar culus oo ku saabsan sugidda ammaanka kaas oo loo sababeynayo maadaama magaalada lagu qabanayo doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenka maamulka galmudug 30-ka bishan ammaanka magaalada Dhuusamareebe caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa uu ahaa mid aad loo adkeeyay waxaana gudaha magaalada gaaf wareegaya ciidamo hubaysan oo aad u fara badan waxaana magaalada ay la circeireysaa musharaxiin mucaarad iyo kuwo muxaafid ah magaalada ayaa gashay jawi kale oo cakilan maadaama kulamaad ka soo horjeeda magaalada ay ka dhacayaan dhinaca kale musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee aan weli isdiiwaangelin ayaa waxaa hanjabaad culus ay uga timid guddiga doorashada madaxweynaha galmudug iyo ku xigeenkiisa ku
kuwaas oo furin culus u diray musharaxiinta diidan inay isdiiwaan geliyaan. Guddiga ayaa waxa ay sacad u sheegeen in maanta haddii aysan isdiiwaan gelin aanan loo hakin doonin doorashada ayna dhici doonto 30 bishan oo ku beegan khamiista soo socota. musharaxiinta u tartamaya xilka ugu sarreeya ee maamulka galmudug ayaa loogu baaqay in ay si deg deg isku diiwaangeliyaan. ilaa iyo hadda waxaa xilka madaxweynaha maamulka galmudug iyo ku-xigeenkiisa isku diiwaangeliyey 9 musharax sida guddiga uu sheegay. magaalada dhuusamareebe caasimada dowlad goboleedka galmudug waxaa ka jira jahwareerkii ugu xumaa abid, waxaana halkaa la doonayaa in lagu dhiso maamul isdiidan oo isbarbaryaacaya. waxaana hadda dowladda federaalka soomaaliya ay waddaa qorshe ah inay soo afjarto doorashada maamulka galmudug 30 bishan oo khamiista soo socota ku beegan. musharax ka mida 4 musharax ee samaystay isbahaysiga mucaaradnimada ee ku sugnaa magaalada dhuusamareeb ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu ka tanasulay tartankii uu geli lahaa xilka madaxtinimada maamulka galmudug. musharax cabdidheere oo ka mid a musharaxiinta isku bahaystay doorashada madaxweynaha galmudug ee ka socota magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ayaa caddeeyey in uusan diyaar u ahayn ka qaybgalka doorashada dhacaysa 30 bishan. cabdidheere ayaa waxa uu sheegay in lagu guuleysan waayey in la dhiso maamul loo dhan yahay, isla markaana musharaxiinta qaar dacayad laga fidinayo. waxaan aada ugu xumahay in markii lagu guuldaraystay in la qabto doorasho loo dhan yahay iyo wax la wada leeyahay in tabar laga dhigtay dacayad been ah oo bulshada lagu marin habaabinayo si loo helo kalsooni been ah, ayuu yidhi cabdidheere. waxa uu si cad u sheegay in marnaba uusan isdiiwaan gelinaynin kana qaybgelaynin doorashada aan loo dhammayn oo aysan wada ogoleyn dhammaan saamilyada siyaasadda ee danaysa dowlad goboleedka galmudug. 4 musharaxa uu ka mid yahay cabdidheere ayaa horey u diiday ka qaybgalka doorashada madaxweynaha galmudug, hase yeeshee waxaa isdiiwaan gelisay 4 musharax oo la sheegayo inay ka socdaan dhinaca dowladda federaalka soomaaliya. adhinaca kale, wararkee naga soo gaaraya magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa waxa ay sheegayeen in hoggaanka ahlusunna waljamaaca ay ku sugan magaaladaasi ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee ah shaacinta xildhibaane ay qorteen. xarunta NGO ah fadhiga hoggaanka ahlusunna ayay ku shaacinayaan liiska 98 xildhibaan, kuwaas oo la sheegay in isla maanta ay dooranayaan guddoonka baarlamaanka oo ka madax bannaan kii dhowaan lagu doortay magaalada dhuusamareeb. ahlusunna waljamaaca ayaa horey waxay u sameeyeen guddi doorasho, kuwaasi oo diiwaan geliyay musharaxiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, kadib khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalka soomaaliya. xaalka khilaafka dowlad goboleedka galmudug ayaa haatan gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ka soconaya dhismaha 2 maamul, halka madaxweynihii galmudug axmed ducaale geelle xaaf uu isagana dhisma maamul cusub uu ka wado magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudugga. warka janaalka warqaa TV ayaa daawaday la socotaan. ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya isagoo xoogga saaray doorashada la filayo inay dhacdo dabayaaqada sanadkan ee 2020 iyo bilowga sanadka soo socda ee 2021. Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa ugu horeyn rajaxumo ka muujiyey in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici karto dalka, wuxuuna sabab uga dhigay 2 qodob oo kala duwan, kuwaas oo kala ah amniga iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. midda amniga waxa uu tilmaamay in uusan jirin amni la isku halleyn karo, isaga oo su-aal ka keenay heerka ay gaarsiisan tahay nabadgelyada waddanka. sidoo kale Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa intaasi ku daray in ilaa hadda aysan muuqan diiwaangelinta codbixiyaasha, taasina ay tahay caqabad kale. Sheikh Shariif Sheikh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada mucaaradka oo hadalkiisa sii wata, ayaa waxa uu ka digay in dad gaar ah loo diiwaangeliyo doorashada soo socota iyadoo marmarsi laga dhiganayo arrimo aan jirin. dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dhismaha galmudug, isagoo ku baaqay in laga wada shaqeeyo midnimada maamulkaasi si loo dhiso maamul ay ku qanacsan yihiin dadka dega gobolada galgaduud iyo mudug. ugu dambeyn, waxa uu carabka ku dhuftay Sheikh Shariif Sheikh Axmed in xisbiga Himilo Qaran oo isagu uu hogaamiyo uusan wax door ah ku lahayn doorashada galmudug, xitaa uusan wadan musharax gaar ah, balse waxa uu ballan qaaday in ay la shaqeyn doonaan mas-uul kasta oo si xor iyo xalaal ah uu guuleysta xilka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug. warki oo daawadayaalad kala socotiin jenaalka warqaa TV waa inaga intaa. intan warkan warkiisa xiga ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.